نمتلك كوحي بغادر قال حكوذي ديرك قشيس كوذي افضوبك كوذي لا يا بوبك كوذي ايام قدسل وريق سيدي آل حاش عيرو شيخ شريف حسن داهر اويس رجل لمدها سلاس اي احسابتي اي وتين او oo arimaha diinta beenta loogu sheegay ayaa la wareegay muqdisho marka kuwii shalay qarax sameeyay ee dadka afduubay ee dilayay ee hay'ada u shaqeeya oo mataqaana muxuu ahaa loo dilayay ama sarkaal waayo xog u haya loo dilayay ama waa aqoonyahan wax bartay oo dalka meel muhiim ah u jooga loo dilayay waxa ku soo haray marka ayagu baa ku soo haray maamulka ka sameeyay caasimada dekedda airport-ka Ifuren waa idin sheego ee mataqaana maxkamadda Ifuren sharciyada Islaamka lagu dhaqmaa yiraahdeen dadkii baa yimid dacwooyinka la bilaabay ilaa markii dambe run la moodeen moogta ilaa markii dambe ay soo baxeen sagaashan iyo abaa ficayn golaha shuurada maxkamadaha ilaa ay soo baxeen afartameeyo golaha shuurada ka tirsan ee maxaakiimta ah ee guriga bilaqa haysta guriga bilaqa ah degan oo mashaaqna ah waa fikreen sheekh shariif guddiga fulinta madax ka ahaa golaha shuurada xasan daar weesaan madax ka ahaa hoosa labada hadlo waxa ay warramayo beenti aan sheegayna kitaabka beenta oo aan kala furin oo dadka anigu ugu baaqayna kitaabka quraanka anigu baaqayna ee dadku wixii run bay moodeen dacwada ugu bilaabatay anaga guriga bilaqa haysanaa san yala waxa la yiri dacwadaha aan doojino aan idaahno maxkamad weyn oo arinta shaqo kale aan sameeyna maadaama maxkamadii iyo meelaha lagu siray ay cilmi ku noqdeen marka maxkamad u gaar ah oo dhulalka iyo guriyaha kala xukunta ayaan sameeyna inta laga sameeyay waa joojinay shakhsiyada fallaw kiisay habeen ayuu raadi qudus ka hadlay haadiran ahaa dhagayay ku maqlay asloo dhahay waa joojinay maxaq dacwooyinki waa joojinay roorka iyo guriyaha maadaama wees badan mataqaana ka yimid marka waxaan u sameeyay rabnaa xarun weyn oo taliska ciidanka booliska gurigu weena taliska ciidanka booliskan ka fureyna iyo dad takhasus u leh arrimaha dhulka ayaan keenay inta laga gaarayna waa hakanay waa guriga cad oo la og yahay war gurigaan dabaqa gurigaan ana iska leh ninkaan shiiqa ah maxkamadda golaha shuruudaha kamid ah iga haysta la leeyahay farta lagu fiiqay waadi saas lagu joojiyay su'aal marka shacabku inay fahmaan raba hadii lixdi bilood maxkamadtu ay nabad ahayd shabeelada hoose in dacadda uu joogo ma taqaana muxuu ahaay biyaha wabiga uu gadanayo maxaakiimta uu ku soo biro kamid yahay maxaa sharciyada islaamku lagu qaadi waay sharciyada islaamku maxaa lagu qaadi waay hadii xukun islaam la furay maxaa lagu qaadi waay ma jirin arrintaas iyada ah waxay ahayd afka baarkiis ayay ahayd kitaabkii lagu dhaqmaya marka shabeel hoos waa laga bootiyey waxaa la aadiyey bay ayaa la kitaabka u qaynaa iyadoo sharabada hoos laga boodayo oo in dhacdi guubkiis ay joogaan iyo cirfa ay joogaan ayaa laga booday waxaa la yiri waxaan ka bilaabaynaa ku dhaqanka sharciyada islaamka ee bay waati buurha kabala degay ee maxkamadda ay degay bay dhaban cabdullaahi isfa jooga kasoo gudub inta laga baxay sabada dhaxwaal lagu xukumay sharciyada islaamka waa la soo gudbay hiiraan waa la sii maray dhac waa laga sii booday inta kale waxaa la yidhi mudug iyo gaalkacay aan ku xukumeyna waa tii gaalkacay dagaal ka dhacayo nimankii Puntland la soo weeraray waxaasoo idil sharciga islaamka ahayna waxay ahayd USCD oo magaca bedelatay oo kitaab quraan ku dhaqmeyna dhahayso kitaabku waa too USCD aad taqiin ah kuwii aad taqiin USCD ah yaa aan ku soo xirtay
امام الحريشه وحي كتمت مركي اللي عبد الله يوسف ان بقات لو دورتي يا وحال ورنكا سكر او هرتي لما نقالنا عن رمان نقولنا ما راح اخذوا دينتا ان فيدنا عبد الله يوسف درتي صورته يا محاكم يا كتاب لو دغمو او بينتا يا عملها لو سو قاتي انا وحوغان قلنا دبتا وحالي سكر مره اسلاميين ان سمينو ان انا دينت اسلام كو دغالمينا عبد الله يوسف درتي وأنك يعني كلاش يقول بالغدا كجري أنت عم هذا صوقة تي قميص قاتي فلسطين يري لا هي وربي ورحمانه يقول عن بالغدا عند جناه عربا كل راي كم يقول كرو مال هذا ما أقال يا رحمن يا رحيم إله وعف يقول عن أنا جي عروتي ربي وأنك إسكالها يقول عن استنا كل هذا واب كم عريض بدي بده عادية إله وربي إرساقه وفرو مالك وحكسي أنا سعد أن لقب الله إلهي من الدين تلا قد قالمه أن كتاب كان قاطع أن شرع الإسلام كان فلي إلهي وربي يقول قال يا أن يقول له وحنا بلوك قال إلهي وإلان كتاب كان القرآن الكريم كان أنا فدي يا شرع الإسلام كان فدي ودعاء لي ملك عبد الله يسوع حمري ما هي هو حاضر الوحيد هلا قال حاضر الوحيد ملك نيك إسلام تقول قول سلم الله إلهي ملك كذا سكن أنا وعفي أقول إسلام إلهي وأنا أنا شاعر إسلام ك قلت قال ما بال هو برفوايد إيك ما بنامت هاي بس شاعر إسلام ك بنيس قول إن الله يا إله دكرات ملك وحاجة تملك المادة يا رب سداس هرت وحول العين سداس أي هرت أي وحول العين لحظة بلوت أمي قال الشيء قال إنه كوحيه لبكو بدي كوحدي لبكو الذكرية أيا هرت لبكاس جو جسيو تاردي ما قاعد الأولي سؤالك تذكر لي فكران أيا لوبا هي أغلى يا شال دولة رسول السي صومالي سوق أبسطي عبد الله يوسف مدحوين كاها dalka soo gashay markii abdullahi madaxteeda uu fariistay ee halka dowladda laga bilaabay amnigii waxa burburiyay abdullahi shimiya amnigii baabashay aw amnigii qudus markaas laga sheegay abdullahi shimiya baabashay su'aashu waa maya isla kuwii oo diidan sidoodana ku kooxaan waxay diidan yihiin mar kastaba sharci iyo kala dambeyn iyo dowlad xoog leh ee dhaati ka soo jeeda iyagoo ka baqay abdullahi asaga wuxuu rabay maadaama nin oday hadduqa uu yahay inuu ka taga dhaxal taariikh oo qorshihiisu ahaa inuu magaalada nabadeeyo dalkii dib u dhiso dowladdiisu ay shaqeyso kadibna uu yiraahdo asalaamu calaykum waxaan xasuusanaa abdullahi yuusuf waa dhintay allah u naxariistay maanta gurigiisa asaga uu leeyahay oo waagu askariga ahaa xamar ka dhistay oo ku yimid buulxuubay in bilqad ugu heysto markaas markaas iyada ah bilqad ugu heysto maxaakiimtuna ay joogtay markii dambana muxuu ahaa asaga oo madaxweynaha alxaasil asagoo madaxweynaha gurigiisa bilqad ugu heysto asagoo diiday xataa inuu u tago ama ergo u dilay wargula ana iska iga baxa waa ka xishooda xataa waxa sidii yaan ugu dhihin xukunku maanta hayaa baawrkiisu ku adeegsaa sidaas horta abdullahina soo gurigiisa la heysto xamar dagaal looga bilaabo xamar dagaal looga bilaabo buk bac buk bac buk bac say u socotay abdullahi waa ku baxay marka aaway amniga lix bilood maxaa abdullahi soo baabashay waa maya farmaajo wixii shafsiif kabood kabood xasan sheekh waa ogsoonahay wixii dhacaan ogsoonahay warka inaan dheereeyo ma rabo xilli dambe ku sii socdaa farmaajo ayay intii uu dadaali karo waa dadaalay amnigii waa ka shaqeeyey nabadgelyo ayaan ku joognay qaraxyadu waa yaraadeen inkastoo qaraxi weynaa ee 14 October uu dhacay haddana waa la xakameeyey waxaan xasuusanaa ramadaanadii hore qaraxya dhici jiray laakiin xilliga farmaajo ramadaan wax dhacalama ma jirin anaguna 8-7 saaxiibnimo yaan magaalada ku wareegeynay soomaalida
markii nin madaxweyne ah oo daarooda la soo doorto uu dalka madaxweyne ka noqdo maxaa keenay amni xumada caasimada ma la isweydiiyey markii nin madaxweyneah oo daarooda yimaado maxay caasimadu looga dhigaa rabash iyo dagaal iyo banaanbax iyo qarax maxaa lagu sameeyaa ma la isweydiiyey horta dadku inay fikraan loo baahanya isla kuwaan hadda maanta dowladda xashasha ku jira iyo xashasha laftigiisa iyo gruubkiisa mahad iyo fiqi iyo gruubka oo wato iyo kooxdan leeyahay al-shabaab waa saaxiibo marka aysan talada gacanta ku hayn oo aysan dalka maamulayn waxay bilaabaan qaraxyo iyaga u hooyo aabbaa waxay bilaabaan dilal iyaga u hooyo aabbaa maanta iyaga iyo saaxiibadood shabaab waa heshiis hadda uu dambaysay lacagta imaaraad xataa barkooda loo shubay nimankii al-shabaab ahaa barkood ayaa loo shubay ciidamadii shabaab barkood ayaa hadda shaqeynaya taliska mas-uud ka tirsan oo shaqeynaya oo la qarameeyo ciidanka lagu diray oo ay amniga wax ka xasilihayaan waa been waa kuwii shalay wax qarxi jiray ayaa haddana tuutihii ciidanka wato ku leeyahay waxay ilaaliyahaan amniga waa su-aasha loo baahan yahay taas dadku inay fikiraan markii madaxweyne daarooda yimaado maxaa caasimada qaraxa iyo dagaalka iyo rabashka iyo buuq ugu yimaadaa dadku inay fikiraan loo baahan yahay okay ayaga shabaab inay wax ka dhexeeyaan idin sheegaa marka shabaab iyo ayagu inay wax ka dhexeeyaan ayaan idin sheegaa muddada halka sano ah ee xasan sheekh uu talada u ahaayo xasan inta uu talada ahaayo hadda ee halka sano ah ciidanka dowladda ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa laga dilay oo ka dhintay 1430 askari waa inta xasan talada ahaayo 1430 askari ayaa ciidamada qaranka soomaaliyeed laga dilay 325 baabuur 325 baabuur oo tekhnika ah oo isugu jirta baabuurta xamuulka lagu qaado kuwa booyadaha shidaalka ciidamada u qaado baabuurta ay qoryaha saaran yihiin kuwii qafinaa ee beebaha ahaa ee muxuu ahaa turkiga iyo dowladda qatar ay ugu deeqday ciidamada soomaaliya loogu deeqay ee qaraxu karin ee ku rakiban aaladda sheegta miinada oo dhowr kilomitr ka xagga ka ogaanaysa miinada isugu jira iyo kuwa qolyaha saaran ee tekhnikada sida cabdibalyaasha ah iyo baabuurta beebaha ah oo tiradu dhan tahay 325 baabuur oo ciidamadu ay leeyihiin ayaa gacanta shabaab galay ayagoo badqaba ee shabaab qabsadeen shabaab qaateen waxay al-shabaab gubeen oo ay cadaadiqaha ka dhigeen 125 baabuur oo isugu jira kuwa dagaalka beebayaasha qafiran ee turki iyo qatar ay bixiyeen iyo booyadaha shidaalka qaada iyo baabuurta waaweyn xamuulka lagu qaado isugu jira oo tiradooda gaaraysa 125 baabuur waxaan tirakoob lagu haynin oo aan ilaa iyo hadda aan tirakoob lagu haynin cadadka rasaasta iyo qoryaha ay qaateen intii hore ay soo weerareen ay al-shabaab ku weerareen anigoo ogsoon intaas weerar inay dhaceen loona fududeeyo shabaabka xero kasta ay weerareen ama shabeel hoose ah ama shabeel dhexe ahaatee meel kastoo ciidamadooda lagu weeraray oo ay tekhnika iyo ku qaateen hub shabaabku waxay ka helayeen qoryo iyo rasaas iyo shidaal iyo qoryo waaweyn ayay ka qaateen halkaas qaateen waxaasoo idil waa loo fududeeyey al-shabaabkii shalay iyo al-shabaabka maanta kee xoogan yahay kan maanta xoog badan la-annahu saasaa loo qalabeeyey intaasoo hubo gacanta ku dhigay intaasoo qoryaha gacanta ku dhigay intaasoo baabuur qafilan oo beebayaal oo turkiga iyo laga keenay qatar gacantooda galeen oon qaraxu karin
waxaa qatar lagu yahay in baabuurta fulinta la soo miinayo xabaduna ma karto in lagu qarxiyo ciidamada kale. halkii sare uu joogay xasan sheekh waxqabadkiisa waa kaasa. isla markaas markay dhacday istaqfurna waxaan ka tagay saraakiisha dhimatay oo isugu jira saraakiil sare iyo saraakiil hoose waxay tiradooda gaaraysaa 52 sarkaal. 52 sarkaal kuwa dhaawacmay ee qaarkoodna dhaawac daran ahna waa 15. saraakiisha dhaawac culus gaariyo ma la qaar sida noqon doona qaar in la beeren qaar lafdhabarta mataqaanaa ay xabada kaga dhacday oo culiyaamay lugaha hoose ka culiyaamay ayaa jira. kuwa dhintay saraakiisha dhintana waa 53. saraakiisha isugu jira sarkaal sare oo ka bilaabanaya gaashaale sare, gaashaale dhexe, gaashaanle, kabtan, laba xidigle iyo xidigle, waa intaas, waa 53 sarkaal ayaa dhimatay oo kulligood ahaa horjoogayaal dagaal. kuwa naafoobay ee curyaamay ee qaarkood inda beereen qaarkoodna dareenka uu ka tagay oo baraas noqday na dibadda inta loo qaaday ama qaarkood aan la qaadin oo dalka gudihiisa jooga kulliita ayaa weli jira oo saas loo filay. waa inta aan telecomle ee Jaale Muuse inta aan xoogaan u nahay oo laga yaabay ka badan inay yihiin, laakiin inta anaga hadda loo qoran oo aan telecomle loo telecomle loo qoran waa inta saddex buuga ka qiib hooyo. marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed yaan beel idin sheegay, markii madaxweyne daarad yimaado xamar waxay noqotaa goob dagaal iyo qarax, markii gurub iswata ay yimaadaanna Muqdisho waa ammaan. waa sababta ay tahay kii qaxinaya iyo kii qaraxa wada shaqeeya meesha wada jooga heshiis wada shaqeysta, saas heshiisku ah. marka dadku waa inay ogaadaan oo ay fikiraan annaga lama dhagri karaane, waan naqaanaa dabeecadooda iyo dhaqankooda waan naqaan naga iyo nuxnuxda hoose ee lagu hadlo. marka nin daarada madaxweyne laga soo dhigo xanta annaga waa ogsoonno, cidihii annaga ka dhalno ogsoon oo ogsoon waxaa leena marka taas Soomaaliya ma